ويد دادك غير تبوتي معارضك هايستان ولا ليا صدح صلاك كهر وحاج جرت إسلام سيبا إلهي قبطونا لصوكش وحيالها قرنين إتاب بار ليلي بلاي هدف كيني ما هنا هدف بين قوي عسي إسلام لقبو خطر محمود حي الله هذا أي جد كيني بان قوي عسي وروح وين ورماتا نك وزير كلا قد قابد إسلام تي سلول خواه بابتا وويد على ما فهمتين هدي محمد شامع يو جرنال سكرية يعلي جيلة يكو تطبات تجرى أي خدرا حيت كلين هويو دمحان لك قال أنك ودل كان يدات كان نبا كمل حوينا وحوكو هايستا أنكنا إسلام بان لغو جيدي سي إسلام تهال لقب وحي دون تهال سميسو ما تهدي إسماعيل لقبتو خدرا حيتو محكمة دل سو تهاغو لوير كيكو حوارني وان محاد كو هايستي دل كان حقيقة سوك الشيخ خدرا حيت إله بان لغو داري إيشاق constitution ga dalka u yaala khadra mahmud xayid ya hableheegu halkee ka soo galaan inta balleel halkee ka soo gasha dossierga ma ni prepare britole radio ga london ay ino wareeriyay cidda samaysay waxaan xasuusinaya oo kale ninki president de l'assemblée ga ha isaguna meesha xaalmarinta ku jooga le vanset shalay bu baxay kingali bu tagay waxa raacay oo kaliyata dileta raacay oo kaliyata dibteedi kala oo dhan uu iska reebay barnaamij shacaankaas ay ni soo wadaa shalay barnaamij radio ee London barnaamij bal lahayn waxa halka ka habalyeenaya mujaahidiintii hore Facebook oo soo noqday Samad Cali Maxamed soo dhawaaba ku leeyahay ciyaalka wadanka tahay ma faati waxa tahay in maskaxaad u furro oo wax kala fahmiya mujaahidiintii hore soo noqonay Facebook hablahi idiliyo gabi dhamaan wa soo wada laamayaan shukr keerusna baahan ka salaamayaa waxa weyn hawlay noo yaala waxa hawsha ino taalay wax weeyaan inaan umada reer Jabuuti ku baraarujino cidda inaga haqeena haystay waayo saddex sanaan la walaya saddex sanaad daaskeen la wareegi oo islaan khadra xayid la idaahdo iyo hableheegi iyo toomi la lagu jeediyay maxaan naga galay anaga reer maxaan naga galay anaga khadra xayid anaga maxay naga haystaa maxaa se khadra xayid anaga u diibnay waxba uma diibay khadra xayid anaga isaaq muxuu naga haystaa anaga waxa la yaal waxa naga haystaa mid jirto anaga haddana anagu mucaaridnahay dalkan iyo dadkan 32 sanadood ninka aan ku haysanay waa Ismaaciil Umar kii la wayan runtaanu ka wada hadli doona Allah haddu ilaada sabtida mujaahidiintii hore Facebook waa soo dhaweynaya ma sha Allah Samad Cali Maxamed soo dhawaa ku leeyahay brother ni yaro maskax aad u furan la tahay waxa weeyaan social media gu sidoo haweena ku soo celinno hadafkeenu waa Ismaaciil Umar Geeli ninka dalkeena xaraashay ee dadkeena haysta khadra maxamud xadeen laga maxay naga haysta wasiirada dumarka ugu waxbay boobantay haday de car korka amba wadoodiga ku boobaysay anaga maxaa naga galay khadra maxamud xadeen waxba soo u dhiibnay may noo dhaaratay muxuu been lagu haysta diskurka dalka khadra maxamud xadeen halkay ka soo gashaa isaga anaga saddex sanaan la haya radio london laga sameeyo cidda sameysta iyo waxa loo sameeyay barnaamijka oo dhan baa soo waraayo ilaahay baa lagu dhaariyay cabdiraxmaan bashiir iyo daaf iyo nimankii mucaaradkii maxay uga soo boodeen baad moodaysin war mucaarin waxa mid dagal waxba ay sheegayaan radio london sitade baa sameysatay ma faahantay walaalayaal kolkaas ay waxa sitade ay waxa dhan baa ni macnay doonaa gouvernement transitoire meesha laga sameeyo halka lagu sameeyo sababta loo sameeyo waxa oo dhabayni macallin doona walaalayaal waxa weyn allah haddu ilaahdo waxaan inii soo bandhigayaa haday xaqiiqta ayna wad qaadanaysin haday xaqiiqayna ma qaadanaysin radio london filinkiisu waxa uu ku saleysan yahay yaa inii soo gabagabeyn doona allah haddu ilaahdo ama baad maxaa walaalayaal ka hadli doona maxaan ka hadli doonaa anigu maxaa war aawi mujaahidkii Samad Cali Maxamed shakuur keerosan mujaahid waan ku salaamay soo wada dhawaada dhammaantii soo wada dhawaada waa bari iyo caalamkan dhiyo j'ai préparé un dossier le 27 bu baxal niiriyay ninka president de l'assemblée ga waa ninka labaad ee dalka ugu awooda badan leh ee fulinta jooga ninka radio ga London oo wili ka hadlaya labadiina dhugood ma ku maqasheen maya
عدة وليبا وكيدا هذا دا الله هلينا الله جمع الله على عبد فارح والراديو الله الله جمع الله قار ما وجود بسي وها أردن بيني صورا جي تول بريف جي بريباري عن دوسيه كونتر الراديو لندن صدق هذا صنعنا كنوع سوكلي إثاب بارل إثاب بارل وإثاب تي ما خدرين محمود بحنا لو قدر خود دالنا ما يساق ما نقدر خيال هايستا نو ما هايستا يساق وعلي يا لوح أنا يساق نجا هايستا ميتوتو خدرا محمود حيد واحد علي الوحي نغا هيستا ميتو هبله هيغو كونستيتيون ميلكا سوغلان ميتو تومي ميلو كا سوغلان ميتو ان دلكن اي ددكن نيبا او دارتي نيبا خو كو هيستا ولاليال غور صدح سنان لا ولايا او هدفكين ان لا جيديو 3 ياس بان لا ولايا ما فهمت ولاليال او انغا مدح ايي ميش لا ييلاي واخ لينا سابا بلي مارشي وديني نو مال لينا واخا سوغلانو anna wala isaq ba xubin laga haysan wallahi oo billahi oo tallahi hadaadi maqashin hadee toole anoo khadra maxamud xayd ya hableheega iyo toomi ka hadlaya qadhuufigu tufa waan maxay iga haystaan dadkaasi labada habloona nin baa dhalay ma faatin khadrana nin baa qaba wasiiradu way booban hab dumar koog walaalayaal wars wallo jiga ku soo noqono inaga nin baa ina haysta iyadu haddii magacoodayay wax ku taaqayso I don't give a shit wax inaga gale inaga midto runta aynu isku sheegno runta ilaahi baanu ka wada hadlayna saddex sanana la walaya oo social media nala soo galay oo inta barreel loo imid waa itaadi mid kale guverno transitoir goorma la sameeyaa halkeesa lagu sameeyaa waxa oo dhan baritoole shantaan baxaya baraad ka bogonaysiin waxa oo dhan haday waxaan rutahayna wad qaadanaysiin haday beetahayna dee waxa gaabad ka tagaysiin laakiin reerta wutiyo mucaarida oo mucaaradkii la garnay sharafta lahaayo revenons à la réalité soyons logique samantar maxamed ali mujahid aad baan ku salaamayaa hawsu halka abe kasi soconaysa allah hadu ilaahdo mid kale walaalayaal waxaan rabaa inaan ni sheego war gabadha bulla qareen walaalayaal waa inaga dhaafa inaga dhaafa inaga dhaafa inaga dhaafa inaga dhaafa inaga dhaafa gabadha gabadhaana filinkay waa soo ogaaday lm fiq le bus in maxaa ku raaday ay kolba wax la timaado oo la hadal hayo oo la warwareeyo oo la wado weeyaan walaalayaal inaan waqtigeena ku habsana maahin waxa weeyaan realitega waxa ka jira social media aan ka wada hadalo levanset buu baxay baa nidi presente la sompleegi dileta un baan ka haystay dibiteedii kaloo dhan waa la iska reebay waa la wada ogyahay marka la tago dibadda cidda lala soo hadlo lacagaha marka dibadda la tago yaa la diraa waxa oo dhan baa inii soo wadaa wixii khiyaalita yaa inii soo wadaa walaalayaal samadar cali maxamed mujaahidiintii hore facebooka aad iyo aad baa inii salaamaya soo dhowaada hawl baa taala meesha hawl aad u weyn baa taalla inaan ummadda reer jabuuti aan maxaa ku raayay baraarujino yaa walaalayaal maxaa ku raahday imise ciise iyo canfarta la hadlayo ciise iyo canfar oo waa isku akhra seegtay labadiinuba waxa la yaal waxa la haysatay ma jirto haddii jabuuti noqoto haddii etiopia noqoto waxba kuma haysatay baqtiga inii xalaal dantiinu waxay ku jirtaa heshiis baad inaad heshiisiin bay ku jirtaa dantiinu dad baa ku caara maalaya waxan war heshiiya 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 warkii heshiiska diidana la isku tago war weyn aad heshiisan war meel walba waxaan ku filimaan baa la maleegayaa xarkaa la xirayaa waxbaa jira meeshan ballantii ilaahay baa inii qaado walaalayaal baritoole 5 o'clock wanaad soo diyaarisaan gulaal t v maan ka soo galayaa waxaan iniga bogsiinayaa ood inii caddeynaya radio london yaa inii caddeynayaa allah hadduu idhaahdo tumoro ilaahay naftu uu daayo gulaal t v ma fahata yaan ka soo galaya halkaa baan ka soo galayaa baan iriyey oo doonsiyaga inii soo bandhigayaa aniga iyo mujaahidiin kale hablo kale ma fahata mujaahidiintii hore facebooka ee aan waa kuwa cad furay ma fahatay nimankaa walaalahayn cafis baan weydiistay waxa weeyaan hawsu way soconaysaa cid alyaal cid loo joojinayaa i ma jirto walaalayaal taabaa inoo ballan maxaanaiba kana nigala hadlayaa ninkii axmed rooble walaalayaal baadilkiisa wa bal midda kale intaan axmed rooble ka hadal walaalayaal waxa weeyaan niman baa meel walba iila daba taagan oo anu qabiilka aan ka dhashay igu diraya cabdiraxmaan ibraahim meel aan joogo haddaad soo gasho blog baa ku saaraya ka bax meesheedabaa
waxa walaalay ni sheegaya oo kala ni sheegaya dad baan meel walba la tagayno qabiilka anuu aan ka dhashay igu daray oo finad igu wada inta oo sanad finad baa igu wadan waxa weeyaan ahmed roble ma fahantay oo dulmiga uu anig iyo ummada kale u geystay la ogyahay ayay dadi leeyihiin qabiil ugu heelay in gulaalo waa inaad erkay ka hadlin anuguna waxa waaba nacaababa wallahi inaan laga hadhin baan nidhi ahmed roble cirka soo gutiya waxaa dootii sameeya ninka ani isoo dulmay baad i leedihin tolnimo ugu hoyr tolnimadiisu maxay ii tari ninka ani bariiska ii gooyey ninka aniga iga idhiyey haddaan kugu arko administrationka soonteegaa reer gulaalo ku badbaadin maayo gurmudo maan kugu ridayaa war waxa ay wax soconaya maaha axmed roble meel aan joogano oo waa wallaahi oo waa billaahi in la deynayna cirkana soo gutiya cirkana soo gutiyaan yidhi lama deynayo ninka iskabadaa anuu i dulmaan na idhiyey anigi kunila hadlaya ee nool ee hayga ayuu isoo dulmay axmed roble sidee looga harayaa axmed roble sidee loo deynayaa sakayro jilicsan baad wadiin maxay tolnimay war waxaa ka bax baan idhiyey ka baxa waxaa baan idhi axmed roble waa khayn maanta wuxuu bilaabaa layidhi walaalayaalo inii sheegay waa nigi nii sheegay wixii comtable ahaa oo dhan ayuu siiyey lambarkiisa wuxuu yidhi maalin walba ila soo hadla misaajur sameeya dakhtaradii dowladda oo dhan maqaluu dhiganayaa dadkiibu inuu dhaca doonayaa axmed roble taana waa loogu taragalo ismaaciil cumar geelaa keenay raadio london waxay naga dhaadhicinaysaa waxaa soo sameeyey liiskan waxaa soo sameeytaa barl waa been wallaahi ismaaciil cumar baa samaystay khayaalitegana laga weecinayaa inaa cumar baan liiskan samaysto isagaas